ee loo sameeyo madal ay ku garnaqsato. Dhammaantiin waa barteen axmed gacan haydinku xukuumadeeshu wacnaaday maanta. Inkastoo ayaa kala dhacay, laakiin inta axmed gacan serious bah way ka weynayd kuwii loodha, waayo militaryski baan hayaa. Waxaan u baxayaa wadahadalladaasi waxay noqdeen meel beesha caalamka joogto in aynu ku garnaqsano oo nimankii aynu iska luranay adduunkiina maqlo oo wixii halkaa laga yimi ay ayaamo yar kadib furi waayeen. Hadallada caydiid wax ku jirtaan joojinna wadahadallada oo wax dambeeyeynaan la hadla, laakiin cadaa ku jirtay ereyga waxa weeye waynu gar hadlay. Maanta wixii jabuuti lagaga wada hadlay 20 bisha kadib bay ka baxeen. Halkaa ay taalo halkaa caydiid leeyahay waan joojinno anagu waxaan leenahay waan gar hadlay. Haddaan nay guddiga arrimaha dibadda mar haddii markhaatigii noo dhacay innagu aynu beesha caalamka intii meesha joogtay iyo inta kaleba la xidhiidhno, taasi waa soo jeedin. Go'aamadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa hawada, hawada iyo badda iyo dhulka waxaan soo jeedinaynaa si waafaqsan dastuurka qodobadiisa koowaad iyo kuwa labaad, mar dambe inaan la kala gurin badda, hawada iyo dhulka Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya waa inay uga hadashaa si waafaqsan qodobada dastuurka ee sheegaya hawada, dhigaha iyo dhulka, badda iyo dhulka saddexda oo aynaan kala gurin. Waa soo jeedimahay. Waxaa kaloo soo jeedinaynaa inkasta oo guddiyada baarlamaanku wadahadalba marna sii ku jiray tii hore, mar maalintii dhaweedna sare baa la socday, in la sii xoojiyo labada guddi ee baarlamaanka Soomaaliland ee arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibaddu inay si midaysan uga wada shaqeeyaan wixii dambe ee wadahadalada. Taasina waa qodob. Waxaan soo jeedinaynaa kale waxaan soo jeedinaynaa in sida ugu dhaqsaha badan ay xukuumadda Soomaalilan u keento qalabkii hawada lagu maamuli lahaa. Waad ka warhaysaan muddadii xanuunadu jireen in diyaarado badan oo madaarkeeda fadhiisanaya Muqdisho laga maamulo si aan sharciga waafaqsanayna u noqdeen. Waan ku adkaynaynaa xukuumadda sida ugu dhaqsaha badan leh inay u keento qalabkii hawada lagu maamuli lahaa, isla markaana aynu kaga nasan lahayn ilaa meel hadlayso iyo meel aan hadlayn isku mid maahayn. Haddii miisaaniyadda lagu darayo iyo haddii meel kale laga raadinayo, arrintaa waxaan u aragnaa mudanayaa inay very important tahay. Waxaan u gudbayaa dhowaan waxaanu tagnay berbera. Hadallada waxaa ku jira cid kasta oo reer Nabi Aadan inagu waa inaan la xidhiidhno. Xidhiidhkeenna innaga iyo carabtu ku yaryihi. Maalintii dhaweyd aan berbera tagnay, ganacsatadii waxay soo jeediyeen in golaha guurkuu isu taago sidii cararaha xidhiidhkooda loo bilaabi lahaa. Raggii ganacsatada ahaa ee xoolaha dhoofinayay baa soo jeediyey xoolihii laynaga soo celiyey. Taana waa taakiidayna, oo waxaanu leenahay iyagii diyaar bay yihiin sidii aynu amba bixi lahayd inaynu innagoo caawinayna ganacsatada carabta. Safaradooda waxa weeye meelaha ay xoolaha u diraan waa Sacuudiga, Cumaan, Kuweyt, Qatar. Meel aanay carabahan xoolaha u dirin ma jirto. Asumaadana iyagaa keenaya bay, annagaa keenina bay baan aadan baradhaha ugu weynaa. Waa tala soo jeedintoodii bay ahayd iyadana waan raacinayna. Waxaan uga gudbaynaa haddii aan xidhiirka arrimaha guduhu aanu wacnayn arrimaha dibaddu ma shaqeeyaan. Waxaa ka waraysaan wasiirkeenni arrimaha dibadda ee maalin walba meeltegay kiiskii yaraa yagoori ka dhacay minut 3 bilood uu fadhiyo. Mar kasta oo arrimaha guduhu sii xumaadaan, arrimaha dibadda dhaawac baa geeyay, dhaawac baa gaadhay. Hadda yagoori fadhiyo ninkii maalin la tegay waan ka degay maalinha. Waan tixgelinaynaa soo jeedintii doodiinni waxa ku jirtay haddii aan arrimaha guduhu aanu wacnayn
arrimaha dabadu ma shaqaynayaan karo hadalkiini bay ku jirtaa halka way qoray annagu waa taakiidayna way dhacday dewaka foreign ministerkeenni iyo goor fadhiya awalba meelu ka digay markastoo ay arrimaha gudaha sii hagaagaan arrimaha dabaduna way sii waxnaanay waxaa soo jeedinta iyadu noqonaysaa marka hadda waxay noqonaysaa may horta waxaan intaanan halkaa ka bixin waxaan raacinayaa taas aad sheegaysaan laascaanood iyo sanaad waxay ahayd labada gobol ee mucaawinooyinka ama hay-adaha waxaan la yidhaahdo beesha caalamka ay nabadgelyo darro ku sheegaan in badanna ay mucaawinooyinka la rayna siiyo labada gobol aan sidooda u gaarjo diisembar 2019kii waxa ka dhacay laascaanood shir weyn oo la soo yeeray hay-adaha caalamkooda waxaa la tusiyey inay nabad tahay waxaa laga yimid kenya ethoobiya jabuuti baarlamaano badan hay-ado badan way yimaadeen